كتب لي أحد التائبين قصة توبته وحاول الشيخ خالد الراشد وحاول قد يسقري السدي أو كتوبت كان مثك ما ذاتك توبت كان يا شاور قد قرني سدة ما قهن سدة أن كبل لابو أما كالشيك قصدي إذا توبت كان وحانا هاي ويل الحلوات انجرا وعرضو اه رير كدن رير كو اسكا مسكين وضن يلا صاحبة ذيدونا وكو سلادة ان انتو كنين صنها بشيين وحان عملا خمرية يمو خادراتك يردمان وحيا باحون وحان سيداس اهين انيكي اصحابتي اذا مدتو دبسانا الا وحولبو حادي اينا النقدين وحان اجهي سني جوي عصبا دنك بادي دا ميدكا ميدا اصحابتينا ايا وحو نوشاق اينا سفر ادينو ميدكا ميدا ودا مدقالا ونكرا عني فكر كيسا او وان يلني وحان اماني وضن كي waxaan bilownay inaan tumanno fasahaad ka badan kii hore iyo baadi ka khatarsantii hore hadii ay lacagta naga dhamaato waxaan soo wac jirnay eelka kuwaas oo aan u sheegi jirnay in xaalad meeshan ay aad u adag tahay si aan u soo laabanana lacag aan u baahanahay hadii lacagta ina soo gaarto waan ku baashaali jirnay oo fisqigeena ayaan dhexda kala geli jirnay mid walba oo naga mid ah eelkiisa been ayuu u sheegi jiray maalin maalmaha ka mid ah waxaan kareysanay gaari kaasoo aan ku aadnay mid ka mid ah meelaha ugu fisqiga badan waddanka aan joogmo aan soo dhamaysanay tumashadii waxaan fadhiisanay meel bannaan annagoo sheekaysanayna asxaabteena mid kastana gacanta uu ku haysta dhalo khamri ah mid ka mid ah asxaabta ayaa waxa uu dhawaan soo laabanayaa wax yar kadib waxaan sugnay in muddo waan weynay kadib waxaan isku afgaranay asxaabta inaan raadinno ninka oo soo baxnay waxaan aragnay isagoo dhintay waxa uu gaariga kala dhacay meel buur ah waan oynay waana u murugoonay geeridiisa waxaan ku soo laabanay dalkeenii bilooyin kadib waxaan dib ugu laabanay fasahaadkii ani ma ahayn qof shaqeeyo ama bil wax loo soo diro fasahaadka dartiis reerka waxaan geliyay deyn fara badan waxaan isdhahay bal weydii deynta lagugu leeyay asxaabtaada si ay wax kaaga caawiyaan asxaabteedu waxay ahaayeen kuwo dhaqaalo fara badan haysto igana deeqsinimo badan waxaan u tegay iyaga waxaan weydiiyey deyntii dadna way igu gacanseereen xalka uu iska bedelay intii hore kun miya asxaaba waa asxaab haddii ay safriyeen xitaa iga qariyeen safarkooda diinta la igu leeyahayna iyaga dartood ayaan u baxaan raadiyay asxaab kale kun waxaan isdhahay asxaab ma aha oo kuwa danaystayaala asxaabta kale aan helay kama duwana kuwii hore waxaan dhexda ka galay asxaabta cusub waxaan urursanay lacag taasoo aan ku aadino mid ka mid a wadamada aasiya kaasoo fisqiga aad ugu wanaagsan ani iyo mid adeerkay u dhalay iyo asxaabtiisii asxaabteedii ayaan gaarnay wadankii muddo laba maalmood markii aan joognay kadib waxa uuna adeerkay dhahay waan baxayaa waan weydiiyey maxaad u baxaysaa waxa uu igu dhariyay ayaan waxaan ku arkay wadanka dhammaan dadka wada jooga in lagubi doono nin dharacad wata ayaa ii imaaday si dadkan aan lagu darin iskaga bax wadankan ayuu idhahay ugu dambeyn ani iyo in adeerkay waan isa soo raacnay markii aan soo laabtay waxaan ka bixi waayay murug iyo tiiraanyo iyo asxaab la'aan waxaa imaaday xilligii isbeddelka maalin maalmaha ka mid a hooyaday oo oynaysay ayaa albaabkii iga soo gashay iyadoo ay dhahaysa maxaa salaada u tukan weysay rabbiga maxaa ugu xidhnaan weysay waxay ii dhiibtay cajal waxay ugu dhahday ilaahay aan kugu dhaarshay dhigayso wayna iga tagtay kadibna waan cabsaday waxaan dareemay inaan gef ku dhex jiro cajaladu waxay ka sheekaynaysay dhibaatada ay la kulmi doonaan dadka macaasida badan iyo asxaabta fisqiga oo ugu dambeyn iyaga isdayici doono waan ooyey waxaan go'aansaday inaan toobad keeno waxaa ugu yiri ninkii qisada soo qoray sheekha ma taqaanaa cajalka la ii keeno qofka duubay oo adiga ayuu igu yiri sheekh khaalid waan ku jeclahay oo waan ku jeclahay cajalka waxa uu ahaa magiciisa axwaal alkhaariqiin haa sheekh waxaan kuu soo qoray warqadan anigoo oynayo weliba ooyin aad u daran waxay ag fadhiya hooyaday iyadana way ila oynaysay waxaa ilaahay kaaga soo toogtay inuu ilaahay cimriga ku zaa'idiyo dembigaagana uu dhaafo maadaama ilaahay ka sokow toobadkeenkayga aday sababaad u tahay sheekhow qisadeeda intan way ka ballaaran tahay waana kuu soo koobay sheekhow war farxad leh ayaan ku wadaa maalinkii aan toobadkeen ilaa iyo maantadan kheyr ba kheyr wanaag ba wanaag ayuu ilaah subxaanahu watacaala igu galladaystay waxaan helay shaqo kadib markii aan muddo dheer shaqo la'aan ahaa ma hayn qof haysto shahaado sida dadka asaagayga oo kale ah fadliga iyo gargaarka alle ilaah waxa uu siiyaa qofka uu la doono ugu dambayntii waxaan maanta mu'adim ka ahay mid ka mid a masaajidda ilaahay subxaanahu watacaala waan ka aadaamaa oo allaahu akbar ayaan xilli walba ka dhahaa ilaahay ii bari inuu ilaahay ugu sugo wanaagga waxaan jeclaan lahaa asxaabteydii xumaanta aan ku saaxibnay in ilaahay subxaanahu watacaala hanuun uu siiyo